وزير وزارها دولت الصومالية عمر عبد الرشيد علي شرماك وكلن كل قاتين مجال هذا قال كعيوم مذا حد أبو سرئيس مامل قبلي ذي قال مدوك في بوتلاند سلو تشوتشي دجال كم مجال هذا قال كعيوم وزير كترسن مامل كتب بلان أمان تجاري مجال هذا مقدسه عاصمة الصومالية سيء وقائب قال إن شركة هي سجى سنة الله بدو طول يلح يا طبعاً كا حلبان كم إذا حلبان هذا كلها ديجان كدق مذا عرقابه أو كهذا شيء هامل الشيء إن أيه كوسما أو كسو عاري حيبتا قبل كسناك ديغانا كترسل قبل كسناك او لغسو شيغيو ان اي كدفتين ابارا حوغن او سامين كو ياشي دادك رير بوراغا اسلامار كانا دادك كنو ديغانا داسي ايا هاي ادو وحا اي ودان قرشا اي بي حرين او سامين ايا اي وراركي وقدن بي ودن كان بريتون قضبادا اي قضبكا اياتكم مغلدونتان واركي نغادر راحي يسيسا كدي او ديار قروبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلان توا عن ونكسن داو ذي الميل كستون دقا داو ونيسان كسو دوا دا ورقا رويال تي فيو ستو سيدن كغي ماني استوديا مقالة دا لندن ورقا نوحا يدلا سعسي دونا عليكم محمد عبد السلادة رئيس الوزارة دولة دا الصومالية عمر عبد الرشيد علي شرماكي ايامان تقول نوحا وكلية شي مقالة دا قال كعيو حارون تقبل كمدو مدعوين ياشا ما مولو دا بوتلان ايا قل مدو قستيد وعن arintaas ay ka dabeysay kadib markii heshiiskii labada dhinac ay kala saxiixdeen kadib oo dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxana kulankan sidoo kale looga hadlay sidii ciidamada loo kala qaadi lahaa isla markaana loo dhaqan gelin lahaa heshiiskii ay kala saxiixdeen labada dhinac warbixinta warkaasi waxa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug inoo soo dirtay wariyeena Safiya Sheikh Ali kulanka maanta ka dhacay Airborka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid looga arinsanayay jabinta heshiiskii fashilmay kadib dagaalkii shalay markala dib uga qarxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kaasoo dhaliyay qasaare isku jira dhimashada dhaawac iyo burbur hantiyeed waxaana kulanka goobjoog ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya madaxda maamulka gobolada Galmudug Puntland Jubaland wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada wax garad iyo siyaasiin Umar Cabdirashiid Cali Sharmaak ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan albaabada u xiran yihiin waxa uu la qaatay madaxweynayaasha Galmudug Puntland Jubaland Culimaadiin saraakiisha ciidamada Galmudug iyo Puntland iyo federaalka kulanka maanta warbaahinta dabajoo ka ahayd markuu soo idlaaday waxa warfidiyanka kaga warbixiyay waxyaabihii looga hadlay tiirka wasaaradda arrimaha gudaha dawladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo dhawaa shalay dhacdooyinkii ka soo laabtay heshiiskii la galay darad kadib waxa madaxdu ay shalay oo dhan ku mashquulsaneed oo hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug iyo Jubaland sidii shaqaaqadii shalay dibka wax looga qaban lahaa shalay galab abaara shantii iyo barkii yaa waxa u suurta gashay madaxdu inay ku kulanto goobahi dagaalku ka socdeen waxa lagu ballamay in xabada la joojiyo ciidamadana waagaha Dubariya la kala qaado saakay madaxdii mar kale madaxweynayaashii iyo hoggaaminayay ra'iisul wasaarihii waxay isugu yimaadeen airportka Gaalkacyo oo ay fadhiyeen saakay laga bilaabo sagaalkii waxa lala shiray taliyaasha ciidamada labada dhinac iyo saraakiishii kala hoggaaminaysa ciidamada waxa la faray wixii lagu heshiiyay waxaana loo sheegay cidii hadda wixii ka dambeysa ka baxda in mas-uuliyadda ay qaadi doonto saraakiishii shir gooni ah ay galeen ayagoo hoggaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar kadib haddana waxa lala shiray labada gole ee wasiirada Puntland iyo Galmudug ya madaxdii la shireen ayagana waxa loo sheegay nabad sida loo qaatay in la isku raaco oo nabadii la wada ilaaliyo xaaladda magaaladu waa degan tahay shaqaaq la'aan ma aha madaxweynayaashu waxa iska wareysanayaan dhibab yar yar oo dhaca inay mar walba ka wada hortagaan oo si joogto ah wada hortagaan halkaana maantay la wada joogayaa ilaa arrinkan ciidamada la kala qaado laga xaliyo insha Allah waxaan rajaynaynaa Gaalkacyo nabada inaan galabta soo wada marno mas-uuliyadda labada maamul la saaray la isku ma haysto in labada maamul mas-uul ka yihiin waxaan ka wada hadlaynaa marka mas-uuliyadooda inay inta qaataan dadka badbaadiyaan dadkan waa dad Soomaaliyeed lagu guul gaari maayo dhimasho iyo dhaawac midnaba lagu guul gaari maayo hadda waxaan noo dalban diyaarad dhaawac qaadi doonta hadii la yiraahdo oo labada dhinac magaalada laga keeni doono intii kale loo baahdana
وزيرك عفمات كي يتيم كي فدرال كا وحديار كي هنا ربور كي حمر انت كل الله بها دانا بريوا غادي دونا هدي لا يرهدو دادان لدو ميرا دادك رجاق لي ميدي هو وكا في عنها غادو سباتو عبادان تا وما تنتي وما تنتي صفية شرعي تليفشن كرويل قال كعي مناسبة لغو سوى بندقي هده هاي يدغن كالصومالي دو اي لاي ده هاي ايا وحا مالميه لصور ده في اكسو عنا يسي حرون تا مأمورك قبل كبنادر اي مقالة مقدشة عاصمة دا الصومالية وحانا مناسبة دا سيمان تا سير رسمي لغو سوى قبل قبي هالكاسي مناسبة دان او دقموين كقبل كبنادر اي كسو بندقيين هده هاي يدغن كالصومالي دو اي لاي ده هاي ايا وحا سير رسمي اوصو حير قدوميها قبل كبنادر وعنا واربعين تاوركاسي مقالة مقدشة عاصمة الصومالية نوغسو دير تاوريه نداقة آذن مناسبة دان ماان تلوغسو قبقبية حارون تو قبل كبنادر فيش كوارنو ايا اوحا اي هيد متدقان كو كسابسان يدو نددكو كونو تدوبية تبانك دقمو قبل كبنادر كسو بندقان دقمو والبا داقن كصومالية دا هيا باي قوطة لغشا يو مناسبة دو كسو بندقان سي زير دولها وزارة داريمها قوده هاي فدرالكو حكومة الصومالية xidig ayaa waxa uu ka hadlay isaguna munaasabad waxaana sheegay dawladda federaalka Soomaaliya wax badan ay ka dhirigelinaysaa sanka dhaqanka ururka taranka weynka gobolka ee masuuliyiinta ee degmooyinka gobolka Banaadir kooxaha fanka ee saxaafadda ciidamada ee dhammaan farshaxanka kala duwan iyo cid kasta oo ka soo leeyahay gashay salaam alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka ugu horeeyay ee gudoomiye waxaan kaaga mahadnaqaynaa kaaga hambalyeynaya ee qabanqaabada isku dubariska iyo fikirka ee ku saabsan in la soo bandhigo farshaxanka Soomaaliyeed gaar ahaan aanu si mahadnaqo gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka ama Jawaayir iyo dhammaan iyo dhammaan haweenka 16-ka degmada gobolka Banaadir oo runtii iyagu ah mishiinka waday barnaamijkan laadihinayay soo bandhigay isku dubariday ilaa shalay wixii halkan yaalay iyo hawshi ka socotay iyagu qabanqaabadeeda iyo isku dubarinteeda iyo gaabinteedaba sida ay noo sheegeen aan aragno gabagabada munaasabadda maanta waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna tuqa magaalada Muqdisho isagoona sheegay in muhiimad gaar ah ay ka lahaayeen ujeedaduna ay ahayd in kor loo qaado dhaqanka iyo hidaha dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin salaam salaamaba haweenku waa tiriyaha bulshada laantoodna waxay la mid tahay gurigan oo leyka ka dansan yahay adigoo dhex taagan la mid tahay haddaysan jirin ayaga marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii inaan awoodno aqal Soomaaligii iyo dirintii maleexada ahayd iyo caawgii iyo dambiishii iyo saladii iyo haanti weyne iyo tiriyareeda odaga caanaha loogu shubi jiray intaba in la soo saaro hadda waan awoodnaa waana aragnay inaan awood u leenahay waxaan rabnaa hadda kadib haweenku wax soo saarkooda inaan suuq u yeelan rabnaa laakiin waxay ku xidhan tahay siday noola shaqeeyaan maxaa yeelay haddaan dhahna bacdu waa mamnuuc waxba laguma soo iibsan karo dambiyay dadku qaadanayaan markaan dhahno ciddana rabo inay dhaqangeliso waxa ugu horreeya waa haweenka waay maxaa yeelay suuqa cidda aado wax soo iibisa waa haweenka haweenku hadday bacay ku qaataanna bacdaa soconaysa hadday dambiisha qaataanna dambiishaa soconaysa marka haweenka waxaan leenahay dambiisha qaata bacda diida adigaa waxay kala hirgeli karaan in caanaha lagu shubo dhiishi yartaaheed maxaa yeele odayaasha ayagaa caanaha u karkariyo kaloolada jaagay ugu shubaan marka jaaga birta askariga dhiisha yartaa ku shubaan leenna saliga ay odayaasha ku dukanayaan haweenka ayagaa soo diyaariyo sajaayadda suuqaa ka soo gadana maleexada soo gada oo cawga ah marka waxaad ma moodaaba waxa dhan wax inay idiin gacantida ku jiraan
دقادن احمد رويال تي في مقالده مقدشو وفد بلاران او كسوده مامولكه جوبلان ايا مانتا waxay gaareen magaalada muqdisho caasimada Soomaaliya si ay uga qayb galaan barnaamijka heegsiga sanadka 2016 ka oo kulan looga hadlayo arimaha doorashooyinka lagu wado inuu laga furo magaalada muqdisho caasimada Soomaaliya warbixinta warkaasi waxa muqdisho inooga soo diray Cabdul Qadir Jiilo oo wafdigaasi la socday wafdigan maanta kasoo kicitay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada hoose soona gaaray magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa hoggaaminayay wasiirka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah ee maamulka Jubaland Maxamed Nuur Shambara waxana safarkiisa ku welinay qaar ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Jubaland oo ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubaland Cabdinuur Cali Aadan iyo wasiirka macdanta iyo tamarta ee maamulka Jubaland Maxamed Sheekh Yusuf soo gaaritaankooda garoonka muqdisho waxaa ku soo dhaweeyay xilibaana ka tirsan baarlamaanka Jubaland waxa ayna xubnahan ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Jubaland uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta maamulka Jubaland Cabdinuur Cali Aadan iyo Maxamed Sheekh Nuur Abu Yusuf waxa ay ka warbixiyeen imaatinkooda muqdisho iyagoona sheegay inay muqdisho u soo gaareen inay ka qayb galaan shirka heegsiga sanadka 2016 ka weeraan waxaan nahay wafdi oo mas'uuliyiin ah Jubaland ka socda 12 xibnood oo aan hoggaaminayo aniga wasiirka qorsheynta ee Jubaland shirkaasna waxa waaye aqoon isweydaarsiga ee heegsiga oo maamulada dhan ka soo qayb galayaan ee dowlad goboleedyada oo ka dhici doona shirkana magaalada Muqdisho waxaan filaynaa aqoon isweydaarsigaas muddo ilaa 3 xasho inuu socon doono marka haddana waxa jiri doona shirar kala nooc ah hasa ahaatay wasaarad walba iyo wasiir walba shaqadiisi ayuu haddana u kala gooshi doona marka insha Allahu ta'ala waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anagoo mas'uuliyiinta Jubaland ah inaan shirkaas ka qayb galno golahan wasiirada ee maamulka Jubaland ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya oo kala ah wasiirka warfaafinta Cabdinuur Cali Aadan iyo Maxamed Nuur Shambara wasiirka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ee maamulka Jubaland iyo Maxamed Sheekh Yusuf wasiirka macdanta iyo tamarta dowlad goboleedka Jubaland ay waxay u soo gaareen Muqdisho inay ka qayb galaan shirka wadatashiga heegsiga sanadka 2016 oo ka furmi doona magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya Cabdulqaadir Cabdirisaaq Soof Cabdulqaadir Jiijile telefishinka caalamiga ee Royal caasimada dalkeena Soomaaliya ee Muqdisho xildhibaan qabar maxamed saalax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada ciiragaabo ayaa kulan saxaafadeed ay ku qabatay magaalada ciiragaabo waxa ay kaga hadashay haama la sheegay in ay yihiin kuwa ku soo caariyay qaybo ka mid ah xeebaha gobolka Sanaag waxaana baaq ay u dirtay xukuumadda Soomaaliland iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa Soomaaliland si loo badbaadiyo dadka ku dhaqan deegaanada si haamahaasi la sheegay in ay yihiin kuwa suma oo lagu daadiyay xeebaha waxaana warbixinta warkaasi magaalada ciiragaabo inooga soo diray wariyaheena Cabdullaahi Xuseen Darwish xildhibaan qabra Maxamed Saalax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada ciiragaabo ayaa waxay sheegtay isla markaana qeylan dheer ka muujisay sunta badaha lagu daadiyo oo ka soo caariday xeebta waqooyiga ee gobolka Sanaag waxaana xildhibaan qamar sidoo kale baaq dheer u dirtay xukuumadda Soomaaliland iyo hay'adaha sidii bulshada looga badbaadin lahaa in dhibaato kaga timaado sunta baddu soo tuftay
iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana xildhibaan qamar waxay tidhi sidan. Magacaygu wax weeye xildhibaan qamar maxamed saalax qamar taleex. Maanta waxaan u qabtay shir saxaafadeedkan waxa weeye dhibaato ka taagan xeebta degmada laasa surday xukunto goob ahaanna waxa weeye meesha la yahdo xarshow waxay waqooyiga ka xigtaa ceergaabo 90 kilomitr. waxaa ka soo baxday halkaas haan weyn, waa haan sidaa u duhaadhan hadalle ay ku qoran yihiin, waxay ku qoran yihiin dhibaato weeye. waxaa noo aragnay inay tahay waxyaabaha lagu aasay badaha Somaliland ama Soomaaliyaba meel kastaba ha ahaatee, duufaani ayaa keenay. waxaan baa qudirayaa maanta markaa cid kasta oo bini aadama oo ka damqanaysa dhibaatada ka taagan halkaa dadka haysata ama xukuumadda Soomaaliland ha ahaato ama cid kastaba oo wax bini aadnimada danaysa ha ahaato, dadkaas meesha aad baa loogu dhibaataysan yahay. gaad baa laga hayaa, dad shiciba ayaa u gurmaday oo gaad ka haya oo halkaa lagu biilaa si aanay dadka reer miyiga ahi aanay wax u yeelin oo wax la dhicinin si aanay suntaasi u soo fakanin. dadkan ilaalinayaana maaha dad iska dul joogaya had iyo jeer. waxaanu codsanaynaa markaa oo ka codsanaynaa cid kastaba ay khusayso inay ka qayb galaan oo lasoo eego waxa oo meesha laga qaado. laakiin xukuumadda Soomaaliland waxaan ku adkaynayaa iyada oo ka warheysa arrinkaas inay dadaal badan ka gasho. dadku waa dadkeedii dalka iyada xukunta, dadkana iyada ka mas-uula. xukuumaddu tallaabo waa inay ka qaadaa arrinkaas. waanuna kula xisaabtamaynaa dadkii dhibaatadaas dhigay meesha, goor ay noqotoba waqti kastaba ha qaadato. Cabdullaahi Xuseen Darwish, Royal TV, Ceyrigabo. waxgarad aqoonyahanno iyo cuqaal ka soo jeeda gobolka Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Burco ayaa waxa si weyn u taageereen go'aankii maxkamad ku taala magaaladaasi ay ku go'aamisay guri muran xoogan oo ka taagnaa oo ku yaala magaaladaasi Burco. warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Mooto ee inoga soo warrama magaalada Burco. waxgaradka cuqaasha dhalinyarada iyo aqoonyahanka mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco. waxay beeniyeen warar ay ka sheegeen mid ka mid a beelaha iyaguna dega deegaankaasi gobolka Sanaag oo muran dhismo guri ka dhexeeyey, waxaana guud ahaanba ay been abuur ku tilmaameen hadallo hore ay warbaahinta uga sheegeen beesha muranka guri uu soo kala dhex galay beeshani shirka jaraa'id ku qabatay magaalada Burco. sidoo kale waxay waxgaradka beeshani taageereen go'aanno ay hore maxkamadda gobolka Togdheer iyo tarafcaanku uga soo saareen muranka gurigan, iyagoo mar kale baaqdheer u diray gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali iyo madaxweynaha Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. halkan waxaanu kaga jawaabaynaa baaq ay beerta xorriyadda qolada beesha Warsangeli ka soo saareen bishii May, kaasoo ay leeyihiin waxaana dhacay Maxamed Xasan Ciro sida winankiisu kula dardaarmay. warkaasuna wuxuu ahaa war been aan waxba ka jirin. aabahay wuxuu la dardaarmay aniga iyo adeerka in Cali Maxamed Xasan Bakhaarka iska leeyahay aan cid kale lahayn. markii naftu ka baxaysana anaa madaxa hayay wax ka soo baxay ma jirto. waxaan kale oo sheegayaa in Bakhaarka Maxamed Ducaale Fiinde ee nagu xigay uu kaa yahay, kaa iyaguna uu yahay kaa aabahay lahaa. Maxamed Ducaale Fiindena uu yahay markhaatiga koowaad ee caddeeyey markii uu meeshiisa iibiyey in Maxamed Xasan Ciro uu ka xigo dhinaca galbeed, dhinaca barina uu ka xigo Maxamuud Ceeji. beesha Warsangeli waxaan leeyahay maxkamaddu waxa ay xukumeen waraaqo sharciya, mid dowlad hoose, mid maxkamadeed, mid dardaarana, iyo in wax kasta oo sharciya iyo markhaatiyo caddaana oo dadkii ogaalka ah. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. ceebtuna dee ma wanaagsan. bismi illaahi raxmaani raxiim. anigu waxaan ahay Cali Maxamed Xasan Cali Ciro. waxaanu caawa dadka Islaamka meel walba jooga, dadka Soomaalida ee meel walba jooga, aan u sheegaynaa beesha Warsangeli baaqii bishii shanaad ay ka soo saareen beerta xorriyadda ee ceergaabo uu ahaa mid been abuura. waxaanu dowladda Soomaalilan uga fadhinaa maxkamaddii hore ee gobolku waxay xukuntay Bakhaarka nimankaasi inay soo lugo'een
oo aanay wax sharci ah keenin marqaatiyana keenin anagana marqaatiyadeedii sharciyadeedii baa ku aad maxkamadii raxfaankaana laga galay maxkamadii raxfaanku bishii 23 keedii baa waxay xukuntay baqaarkaas inuu leeyahay maxamed xasan laha inankiisu inuu leeyahay markay aragtay sharciyadii waxay soo saartay dadkii ka dambeeyay dhibtan dawladda Soomaaliland oo ugu sareeyo gudoomiyaha maxkamadda Soomaaliland waxaanu ka codsanaynaa waxan wixii laga watay dambiga inta leeg ee ribada ay aabaha la saaray ee anagana la saaray ee baqaarkaas baqaarka loo ekeysiinayay baqaarkaas oo maxamed caala fiinde iyo shiina mira maxamed nuux ay iibiyeen labadoo markaatigayeen sharcigoodiina uu ka yahay oo imikana uu leeyahay cabdullaahi awdiiriye cali uu ka iibsaday ninka la yiraahdo jikaar ay ku cadeeyeen cirra inuu xaggaa ka xigo baqaarkani wuxuu dhisnaa muddo dadka halka fadhiya goobjoog bay ka wada ahaayeen mar labaad waxaan ka codsanayaa beesha warsangeli annagoo ah dad xidid ah dad wada dega annagoo ah dad ay noo yihiin abtiyaal ama reer ayey yacni waxa ku kalifay xidhiirka aanu lahayn soo jireenka intaa leeg waxa ku kalifay been abuurka intaa leeg ee nin meytiya ee dhintay la hafro diinta islaamka kuma wanaagsana dhaqanka soomaalida kuma wanaagsana yacni sinaba uguma wanaagsana imikana maxkamadda racfaanka ayaa kiiskan xukuntay haddii ayaan biil ka qaadanaya waxaanu jecelnahay maxkamadda sare ee uu gudoomiyaha maxkamadda ugu sarreeyo inay arrinkan marka kiisku u tago bal eegaan hadday doonaan ha u diraan saddex gudoomiye garsoorayaal oo warsangeliya hadday doonaan ha u diraan oo soo saaraan ciladan waxaan anagu uga fadhinaa gudoomiyaha maxkamadda sare waxaan uga fadhinaa garsoorka Soomaaliland in la cadeeyo dembigan wixii laga lahaa dembigan waxa ka dambeeyay aniga walaalkay Cumar Maxamed Xasan waxa ka dambeeyay Shiina Mire Maxamed Nuux waxa ka dambeeyay reer Mire reer Ducaale Finde waxa ka dambeeyay Bila Cabdi Ducaale Bila Cabdi Ducaale waa qareenka naga soo horjeeda wuxuu ahaa maalintii baqaarka aabahay igu wareejinayay ninkii gudoomiyaha maxkamadda degmada haystay ee cadeeyay inuu cirra bakhaarka leeyahay inankiisan uu ku wareejinayo kama noqon karoba lawyer haddana sharciga Soomaaliland wuu sii daayay waxaanu ka codsanaynaa in si xushmad leh oo qadarinteeda leh in sharciga loo keeno dadkii dhibtaa geystay waxaan beesha wasangeli ugu bashaaraynayaa dhibtaa aabahay loo geystay ee aniga lay geystay ee walaalahay loo geystay diinta islaamka loo geystay waxa dhiba oo aanu ugu haynaa ma jirto xiditinimadii tolnimadii abtinimadii halkayagii bay naga taagantay qofkii xumaan keena isaga ayay u taalla nin gurigaasi uu leeyahay cali waxaanu salallaanahay anagu caawa halkan inamada waxaanu kula talinay xigaalkaanu nahay war inagu sidaa beeluhu qabaa'ilka guriga u wada doodayo wada doodi mayne dee qof baa guri qabsada laakiin arrintani waa arrin fajicisa reer dhan oo meel soo fadhiistay oo leh guri baanu haysanaa qof baa guri qabsada laakiin beel dhani guri ma qabsato taa waxaanu leenahay qolada warsangeli arrinkaasi ma dhaawo idinka yara hoosay arrinta raaligelin ka bixiya anaguna maanta wax dhib oo aan wadnaana ma jirto gurigaana waxaa iska leh cali cirro sida ogaalkayaga ah maxkamaduhuna waa xukmeen halkana waxaa ku qoran waqul jaa alxaq wasahaq albaadil in albaadila kaana zahuuqa aayaddaa ku qanca ilaahay ka baqa wixii dhib ee halkaa ka dhacday geysteen dadka warxumata shiilka ahe wareer aan jirin faafinaya ha ku dagmina maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto royal tv burco warka ayaa ugu dambeysay warkii od kala socoteen royal tv xaruntiisa magaalada london warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo maxamed cabdisalaada inta warkan warka xiga ku kulmi doono dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh